xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa kulankan ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalkana waxa shir gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sacdi Yaasiin Haaji Samatar oo ay weheliyaan ku xigeenada gudoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo codaynta qoodnada miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2025 xilibaano tiradooda gaarayaan 172 mudane ayaa hab gacantaaga ugu codeeyay in miisaaniyaddan ay meel marto laba xilibaano kaliya ayaa diiday hal xilibaana wuu ka aamusay in miisaaniyaddan la meel mariyo intaasi kadib wasiirka maaliyadda oo xilibaanada hor yimid ayaa ka mahadceliyay miisaaniyaddii maanta ay xilibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay meel mariyeen waxaan rabaa inaan fursada u qaato inaan ka mahadceliyo shaqadii fiicnayd ee laga soo qabtay ansixinta iyo ka shaqaynta miisaaniyadda waxaan gudoomiye rabaa si gaar ah inaan runtii u xuso guddigii labada aqal oo muddo wax yar xilibaanada idinkoo maaseen wasiirka intuu hadlayo waxaan rabaa inaan gudoomiye halkan ka xuso inay miisaaniyaddaani ahayd miisaaniyadihii laga shaqaynayay kuwii waqtiga ugu badan la geliyey guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee aqalka hoose iyo aqalka sare muddo 8-7 cisho ah oo maalin walba la shaqaynayo oo annagana su-aalana lagu weydiinayo hay-adaha qusaysana loo yeerayo oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey waxaan rabaa halkan inaan ka xuso baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025 oo dowladda operationkeeda iyo koostigeedu ku kala socon doono waxaan insha allahu halkan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay dhinaca kale qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka kana soo jeeda deegaanada jubbaland ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxa ayna sheegeen inay jubbaland ay aadi doonaan aqbaleen codsi ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam madowe waxaan rabaa inaan idiin sheego cazuumaadda ka imaaday madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka jubbaland dowladda federaalka waxaan u tageyna waa wada tashi waxaana la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada baarlamaanka jubbaland golaha wasiirada madaxweynaha odayaasha dhaqanka ah kulli waan la kulmi doonaa duruufaha siyaasadeed dalka u galayna waa la socotaan waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlawiyadooda jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51 in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka jubbaland oo konfam garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka jubbaland inta kalena waa in wasiiro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan laakiinse aqlawiyadii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaas ay marayaan hadda saa arkaysaan golaha labada aqal ah halni baa mucaarad naga ah keliya inta kaleo dhan waa arkaysaan muuqaal baa idinta wada daawanaysaan hal nin keliya mucaarad naga ah oo keliisa jir jaray ka qaban doontaan marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan shirkana waa wada tashi annaga wax problem kale jira ma laha waa tashigaas waan aadeynaa waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinay waxaasi su-aalaha na weydiinaysaa annaga ma hayno warkaas haddii dhacdana dee cidda samaysa cawaaqibta ayaa la kulmi doonta mahadsantihi wax cadaadis oo dowladdu haddana saarno annaga aan hayno malaha marka aan tagno aan ka bixi weyna markaas jawaabta siinaynaa anaga jubbaland aan nahay waa taageersanahay axmed maxamed islaam ayaan garabkiis nahay kii dida iyo kii dhaafaba asalaamu calaykum waxaan ajiibnay annagoo a labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda jubbaland warqadii casumaadda eeda ofishaalka eeda nooga timid madaxweynaheena alsayid axmed maxamed islaam waa bixi doonaa hadduu ilaahayd waxaan tegaynaa magaalada kismaayo halkaa waxaa ugu qeyb geli doonaa hadduu ilaahay idmo wada tashiid guud aan la yeelan doono dowladda
جبلان يو دمان برشدة ريتك يو أضياش الرقم إن شاء الله تعالى نحن ربنا أنت يعني ربنا إنا نسوجي ذنو عن برشدة سومالي لو ذاقنو حان أقول باقي إنا دمان شعب سوماليات قارهان هير جبلان إنا أصوص عنو قرب إهي عنا هاي هي اللي هو على قرب تاين هاي عن إيمان إنو كو قنع سن هاي رالي كان هاي مواقفتي إغاثة دولد جبلان وأن دوني إنه إن شاء الله تعالى وتشياس ويكسر بحنا شعب سوما لسه وذاي قدرنا هالكازنا عن شرير جرائد كقبل دورنا يو إن وتشي ما شاك صوبه بس كنا نلوقت لسه دورنا ده لما هران وعز جلال إن شاء الله تعالى أنت أصلا كسر كنا ورث حافظات كنا وأنا سلامتين سؤالها ماما أرنت أرنت أحب كم جرا ما أنا مقال أنجا إلا هذا نعيدنا لسه وذاك تمجرتو وأنا بحنا إن شاء الله وتعالى وقت سؤال شاس حل جد هلا جارو ديق معني تشينو تشكي صاب تي في مقدشو ما شاء الله سودو هذا لجان قات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوله هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل صوغ الشقوريقا حفيزكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121